sunu guud wasaarad deegaanka durjoogta ee Puntland weli xilkaagaas imaa guud waa ahay, laakiin booskan ku jiray waa layga bedelay oo cid baa loo magacaabay, laakiin weli ma hayo waraaq qusa ah oo laleeyahay shaqadii waa lagaa rusay. Ujeedadiisu tahay kalfadhigii baarlamaanka Puntland shalaadka bisha tobnaad 2014 uu ka jeediyey khudbad ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaan saxafadeed ku qabtay. Qodobadii khudbadda ku jiray oo sababay inaan ka jawaabo iyadoo sababtaas ay ugu kaliftay waxaa la yidhi hal la magac reebay ama kacday ama kurkuusatay, maadaama aan ka mid ahaa dowladdii hore ee Cabdiraxmaan Fuule madaxweyne ka ahaa. Tan aan ka mid ahay inaan ka jawaabo waxay ugu khastay sababtaas. Xukuumadda in badan waxay ku celisaa dowladda Cabdiraxmaan Fuule waxay ka tagtay 14 milyan oo dollar, sida uu madaxweyne ku-xigeenku khudbadiisa ku akhriyey ama madaxweynaha dowladdu in badan meel fagaaraha ka sheegay, sida dhabtaana lacagtu intaa ma dhamma umana dhowa. 1 bilyan iyo 1 boqol ayay dowladda ka tagtay Cabdiraxmaan Fuule. Tan kale waxa weeye qodobada ay ka mid tahay musuqmaasuq iyo dhaqaalaha ay lasoo ka midnaadahay dowladda tan ay uga dhiganayso marmarsiiyo aan jirin. Puntland caado waxaa ahayd dowlad kastoo ka dhalata 4 sano hore ama 3 sano hore mushaarooyinku waa bixin jireen, laakiin ma dhicin dowlad sanadkii ugu horreeyey mushaarooyinka gabtay. Ciidamada qalabka sida 5 bilood baa mushaar ka maqan, 10 bishii 10aad baana lagu jiraa. Haddii ay gabtay wixii ay ballan qaaday xilligii ay lobby ka sameynaysay, ma aha inay ku xoqoto dowlad soo shaqaysay 5 sano, mashaariic faraon dalka qabatay, sanadka 10 biloodna waxaa soconaya Puntland ka soconaya yihiin mashaariic dowladdii Cabdiraxmaan Fuule ay dalka keentay ama iyadoo ay kriyeed garaysay. Marka ma aha in lagu xoqdo. Anagu shaqaalaan nahay, dowladdiina haddaba waa la shaqaynaynaa, laakiin waxaan jirin in la sheego dameerkayguna siyan bay. Haddii laga aamusana bulshada Puntland waxay noqonaysaa in maaragtay wixi xaqaa laga leexanayo. Sidaa la socotaan dowladda hadda jida iyo tii hore markay tartameen aqlibada baarlamaanka waxay ahayd 50-50. Markaas shacab ballaaran ay ku leedahay madaxa dowladda ha ogaadeen. Waxaan aad ula yaabanahay sida ay sheegtay Mutual Group ay qoraallo badan ku sameeyeen. Dowladda hadda jira waxay ku eedeeyeen burcadeed iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay yidhaahdeen taliyo hore allah naxariistee muslim taliyaha qaybta booliska waxaa dilay nin laga sii daayay xabsiyada Puntland. Dowladda kubilka ma jawaabaan arrimahaas, waana wax dadweyn sugayaan jawaabteeda. Waxyaalaha dowladdii boqor cadde madaxweyne cadde iyo Cabdiraxmaan Fuule lagu eedeenayay waxay ahayd in Puntland dhulkii ka maqnaa ay ku hungoobeen inay soo xorayaan wax ka qabtaan